السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد السلامي دمان ولا قيمة بدن يكون يوتيوب channel كنا كسر بعد مقال كنا مانتا رونانتي مقال كان وحو بارتي تو ياي مقال كان كسر هاد ليني سيدا لو سميو ID card رونانتي وحنصو سميني فرونت ID card هادر وحنس لسمين دونا باك ID card مقال كان آتي وقابن ياي sidoo kale wax badan ay ka faa'iidi doontaan ama ka fahmi doontaan intaan u gudi galin waxa idin ka codsanayaa muuqaalkan aad like inoo saartaan maasanidin si uu gaar walaalo fara badan ugu horreyn waxaan soo furan doonaa application-ka PixelLab si aan idin tuso ID card back sida loo sameeyo ama loo hagaajiyo runaantii ID card-ka waxa aad u dhib badan in frontiga marka la sameynayo ama wajiga hore marka la sameynayo oo qaybta dambe aad ay u fududahay oo war kaliya ayaa lagu qoraa iyo sidoo kale barcode ama QR code kaliya ayaa la isticmaalaa haddeer aniga ma soo bilaabi doono shaqada oo ID card-kaygu wuxuu ugu jiraa qaybtaani my projects runaantii adiga haddii aadan horey u sameynin haddeer ayaad bilaabi kartaa frontigan waad sameyn kartaa sidoo kalena backan waad sameyn kartaa sida loo seeftana my projects-ka ama wax lagu seefto design-kaaga waxaan kaga soo hadlay muuqaalka ka horeeyay haddii aadan soo daawanin soo daabo sidoo kale part 1 muuqaalkii ahaa sida loo sameeyo ID card bag-ga linkigiis waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta commentiga ugu sareysa haddii aadan soo daawanin qaybta commentiga ka soo daabo ugu horreyn qaybtan my projects ayaan ku dhufanayaa kadibna waxaan soo kicin doonaa projectigii ahaa sida loo sameeyo ID card in front okay waxaan soo dooran doonaa midkaan ay ku qoran tahay cadow sida u jeedaan haddeer waa in frontigii oo kama rabna in fronti waan ka bedeli doonaa oo back ayaan ka dhigi doonaa ugu horreyn waxaan delidi doonaa sawirkaasi shape-ka ku dhex jira ayaad dooranaysaa delete ayaad dhihi doontaa adiga haddii aadan horey u seefanin haddeer soo bilow oo sawirka wax dhan markaa soo samayso frontiga kadibna back ayaa u bedelaysaa my projects ayaad ku seefan doontaa kaliya okay haddeer waa delete garan doonaa qoraalkan xitaa kadibna waa wax waliba halkaan ku qoran iska delete garee marka laga reebo shape-iskaasi iyo loogada shirkadda okay kadib magacaan ama qoraalkani waa delete garee doonaa okay halahaas ayaad sameynaysaa kaliya markaad halahaas tirtirto kadib waxaad dooranaysaa qaybtaani kadibna waxaad dooran doontaa text ama balastaasi kadibna waxaad dooran doontaa qalinkaasi kadibna qoraalkan ee tirtiri doontaa aniga haddeer qoraalkan halkaan ku qori rabo wuu ii diyaarsan yahay kaliya basta ayaan halkaan ku dhihi doonaa adigan waxaad ka helaysaa qoraalkan asigoo dhammaystiran telegramka ayaan soo dhigi doonaa koobi soo dheh kadibna basti ku dheh halkaani si toos u isticmaal okay halkaan ayaan dooranayaa basta ayaan dhihi doonaa qoraalkii ayaa halkaani ii soo galay kadibna okay ayaan dhihi doonaa qoraalka aan rabo waa kinaa marka okay kadibna waxaan tagi doonaa qaybta color oo qoraalka waxaan ka dhigi doonaa colorka balaaga ah okay sidaas ayaad ka dhigaysaa kadib waxaad sameyn doontaa qaybtaani AB font ayaad tagaysaa farta ayaad soo bedeli doontaa nooca aad jeceshahay ama aad isdhihi karto wuu ku soo baxayaa ayaad ka soo dooran doontaa okay tusaalahaan aniga haddeer fartaan ayaan tijaabinayaa oo ay ku qoran tahay cabram regular okay sidaas ay u soo baxaysaa cabram regularka waa far aad u qurux badan runaantii ID card-kana la saari karo okay kadib waxaan tagi doonaa barta ay ku qoran tahay line spacing waxay ka caawinaysaa inay kala sikiso qoraalkaagii okay qoraalkeeni sidaas ayaan u kala sikinaynaa kadibna xoogaa waa yareenayaa oo qaybta dhexe ayaa la rabaa inuu ku aado okay qaabkaas ayaad ugu aadinaysaa haddeer waa ujeedaa marka qoraalka xoogaa sar ayaan u qaadi doonaa oo bartaas ayaan saaranayaa ID card-ka hore waxaa la samayn jiray waxaa la yeeli jiray in lagu soo daro number email iyo waxyaabahaasi runaantii emailka iyo waxyaabahaasi qaybta hore ayaan saarnay marka waxaa jiro wax loo yaqaano barcode iyo QR code marka shaqadaas idinka ayaa idin dirayaa kaliya YouTube waxaad ku qoraysiin sidee loo samaystaa barcode ama QR code waa kuu soo baxi doonaa kadibna soo sameyso QR code ama barcode adiga kuu gaar ah aniga haddeer wuu ii diyaarsan yahay QR code-kayga
ama barcode-keyga runaantii midkaan aniga haddeer adeegsan doono waxaa la yidhaahdaa barcode QR code-kana waad arki doontaan keliya ka baara YouTube-ka okay waad helaysiin dad badan ayaa sharxaad ka bixiyay haddeer marka waxaan ku soo dari doonaa barcode-keyga balaastaas ayaan dooranayaa kadibna from gallery ayaan soo furayaa kadib waxaan soo dooran doonaa barcode-ka aan rabo inaan adeegsado ee aan soo diyaarsaday okay anigu waa soo diyaarsaday barcode-ka adigana keliya soo diyaarso okay barcode-keyga marka halkaan ayaan ka soo saari doonaa kadibna toos ayaan u isticmaali doonaa okay barcode-keyga waa kanaa qaabkan ayuu eg yahay kadib tig ayaan soo dhihi doonaa waa u jeedaa barcode-ka haddeer wuu ii soo galay barcode-kan waxaa loo adeegsadaa ama aad ku arki kartaa sida kaartuumada ganacsiga sida yacni kaartuumada baastada oo kale ama everything kaartuun lagu keeno waad ku arkaysaa sidoo kale waxaad ku arki kartaa baakadaha yaryar ee yacni dukaamaha laga helo ama waxyaabaha lagu soo iibsado xitaa waxaad ka arki kartaa markaad shaar soo iibsato kale baakooyinku ku dhex jiro waad ka arkaysaa barcode-ka waxaa iska leh shirkadda runaantii ID card-kan shirkadda Hormuud ayaynu u design gareynaynaa okay marka shirkadda Hormuud haddii aynu ID card-kan u design gareynayno micnaheedu waxay tahay barcode-kan ayaga ayaa iska leh okay marka waa yareynaynaa haddeer barcode-ka marka qaybtaani hoose ayaa loogu talagalay barcode-kan waxaa jiro wax loo yaqaano reader QR code ama reader barcode ama sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano scan QR code ama barcode QR code scan ayaa jiro kaas wuxuu ka caawinayaa markaad la soo degto application-kaasi waa kaamiro keliya halkaan ayaad ku aadinaysaa ama ID card-ka ayaad ku aadinaysaa QR code-ka ayaad ku aadinaysaa ama barcode-ka wuxuu kuu soo saari doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan ID card-kaas iyo halka laga leeyahay iyo numberska aad ku hagaajin karto iyo sidoo kale koodkiisa ayuu kuu soo saari doonaa waxaasoo idil adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad samayso keliya YouTube ku qor yacni sidee loo sameeyaa barcode ama QR code waa lagu sii sharxaa habka loo akhriyo ama habka sidoo kale loogu sameeyo scan reader-ka okay haddeer marka sidaas marka halkaan u saarto keliya sidaan ayaan ku sameynay back ID card runaantii back ID card-ka sidaan kuu sheegay aad buu u fudud yahay oo waxaa dhib badan in frontiga keliya waxaad ku qori doontaa back ID card-kaaga fariintaani haddii aad hesho ID card-kan ku soo hagaaji xarumaha shirkadda Hormuud waxaa isticmaali karo ID card-kan oo keliya howlwadeennada xarumaha shirkadda Hormuud fadlan ilaali xuquuqda ID card-kan lama daabici karo ogolaansho la'aan yacni shirkadda Hormuud oo aanan ogolayn ID card-kan lama daabici karo marka waa muhiim inaad faahfaahintaani ama aad ku qorto fariintaani yar ee sharxaysa ama soo koobaysa digniinta yacni qof walba iskama isticmaali karo shirkaddan ayuu khaas u yahay haddeer marka waxaan samayn doonaa save ayaan dhihi doonaa save markaynu dooranno save as image iyo waxaa jiro save as project marka waxaan dooranaynaa save as project ugu horeen mar waliba waa kuu soo sheegay qaybtaani save as project qaabka loogu seefto muuqaalka horeeyey ayaan ku soo sameynay haddeer markaa waxaan ku qori doonaa back ID card okay back ID card ayaan ku qoraynaa sidaas kadibna okay ayaan dhihi doonaa marka waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen ID card bag sida loo sameeyo runaantii haddeer waxaan u seefay keliya as project oo uma seefi doono as image haddii aanu halkaan projectiga aan galno waan ka arki karnaa waa ujeedaa back ID card haddii aan ku dhufto wuu ku soo baxi doonaa oo qaabkan ayuu kugu soo baxi doonaa save as image adiga ayaa u seefan karo oo waa taqaanaa midaasi ma rabo inaan kugu soo celiyo marka saaxiibayaal muuqaalka waxaan rajaynaynaa wax badan ka faa'iideen intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaan idin leeyahay muuqaalka inoo like gareeya mahadsanidin kun iyo kow jeer sidaa iyo nabadgelyo